Assalamu alaikum. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxa ugu horeeyo ee qofka laga xisaabin doono oo la weydiin doono maalinta qiyaamo waa salaada. Haddii ay wanaagsanaato salaadiisa wuu guulaystay wuuna badbaaday. Haddii ay xumaato salaadiisana wuu hoogay wuuna khasaaray. Laakiin waxaa jiro salaada uu naga reebay nebiga uuna nuuga digay. Haddaba waa kuwee salaadahaas? Iyo waqtiyada iyo meelaha ay xaaraan tahay in lagu tukado. Maxaana sababay arrintaas? Fiidiyowgan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waqtiyada iyo meelaha uu nebiga sallallahu calayhi wasallam naga reebay inaan ku tukano. Balse intaanan bilaabin ka hor, ha naga hilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato si aad noo dhiirrigeliso. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay la yaab la noqoto in ay jiraan salaado waqtiyo gaar ah la tukan karin. Laakiin nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa noo sheegay waqtiyadaas iyo meelahaas. Waxaa jiro saddex waqti oo uu nebiga sallallahu calayhi wasallam noo sheegay in aysan fiicnayn in la tukado salaadaha. Waxaana ka mid ah waqtiyadaas: kow, markii la tukado salaada subax kadib ilaa ay soo baxdo qoraxda in la eg waran oo kale. Labo, markii la tukado salaada casir kadib oo salaada casir ma jirto salaad sunna ah oo ku xigto ama ka dambeyso ilaa maqribka laga gaaro. Saddex, markii ay qoraxda dhici rabto 10 daqiiqo ka hor. Saddexdaas waqti ma banaana in la tukado salaada ilaa qof salaad waajib lagu leeyahay mooye, ama qof salaadii ay ka tagtay ama ka seexday ama hilmaamay oo kale. Waxaana daliil u ah xadiiska nebiga sallallahu calayhi wasallam can Cuqbah bin Caamir al-Juhni radiyallahu canhu qaal: ثلاث ساعات كان رسول الله ينهانا أن نصلي فيهن حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تميل وحين تضيف للغروب حتى تغرب. هدبا هدان سو أرقني وقتي أي بنانين إلا تكذو. Waa maxay meelaha ay xaaraan tahay in lagu tukado? Kow, meesha koowaad ay xaaraan tahay in lagu tukado waa qabriyada. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: lacana allahu alyahuuda wannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Allaha lacnado oo naxariistiisa Allaha ka fogeeyo Yahuud iyo Nasaara, waxay masaajidyo ka dhigteen qubuurta nebiyadooda. Meesha labaad oo ay xaaraan tahay in lagu tukado waa musqulaha. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbirata wal-hamaam. Dhulka kulligiisa waa masjid ama waa daahir oo waa lagu tukan karaa ilaa qubuuraha iyo musqulaha mooyaane. Haddaba waan filayaa inaad fahanteen oodna ka faa'iidaysateen. Fadlan haddaad ka heshay fiidiyogan, la sheergarey oo la wadaag walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo, saad u noqoto daawadaha ugu horeeyo.
والسلام عليكم.